agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cabdi Bile oo maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Borama ayaa waxa uu kormeer ku soo maray halka ay ka socoto carwada bandhigga buugaagta ee Borama Book Fair oo sanadkan markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Borama. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cabdi Bile ayaa waxa uu mid isku dul taagay goobii kala duwan ee ay fadhiyeen baxda qalinleyda wax ka qoray buugaagta kala duwan ee lagu soo bandhigay carwada buugaagta Borama Book Fair. Markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday ayaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cabdi Bile waxa uu kula hadlay warfidiyeenada goobtii uu ka socday bandhigga buugaagta, waxaana uu si weyn u bogaadiyey bandhigga buugaagta Borama Book Fair oo sanadkani markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada. Magaalada Borama ka socda bandhiggii buugaagta waa howlaha ugu muhiimsan ee aan muddo ku arkay ee Borama ka bilaabma. Waa bandhiga ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan, waa bandhiga ay soo abaabuleen dhalinyaro mutacallimiin oo gobolka degan. Waxa aan soo karaameynay oo aan soo sharafnay inaan ka soo qayb galo bandhigga si annaguna aan wax uga baranno oo aan aqoon uga kororsanno, talabaadna aan dhiirigelin u gudbino dhalinyarada maanta bandhiggaasi soo abaabushay iyo kuwa ka soo qayb galayba. Marka waxa haydu inaan qayb taa ka qaadano bandhigga. Horta dhiirigelinta ugu weyn waxay tahay intaad safarka intaa laeg soo gasho aad u timaado dhallinyarada yaryar ee dadaalaysa ee laga yaabo dhaqaalahoodu inuu iskaba liito, balse haddana niyadda wanaagsan haya. Markaad adigoo deegaasimii guuda madaxtooyada aad u soo safarto ee aad dhex fadhiisato ee aad la shaahayso ee aad kala qayb qaadato ee aad kelmad wanaagsan u tiraado, horta dee waa dhiirigelin ka weyni. Dee horta ma jirto buugaagta laftigeeda wayn soo mari doonaa, waynu dhayndhayn doonaa haddii wax laga iibsanayo. Ta kale dee wax kale asxaab nagu sii xidhan ee nagu sii xidhan hay-ado ayaan iyada laftigooda warbixintan halkan ka qorna u gudbin doonaa, waan u sheegi doonaa inuu bandhiggaas ahaa bandhig inkastoo sanadkii koowaad yahay haddana bandhig lagu guuleystay. Marka dee buugaagtana wayn soo mari doonaa, hay-ado waan ku ammaanaya. Waxa weeyaan hawl kasta oo nolosha la qabto waxa ugu adag waa ta koowaad la qaado, waxa kaloo dhan uu sahlanaadaa. Sanadkan waa sanadkii koowaad, haddaba hadduu sanadkan sanadkii koowaad yahay sidaa u arkayaba aniga shaki igagama jiro. Hadduu Ilaahay yidhaa in marka laba saddex afar sannadood ay socoto barnaamijkan uu noqonayo barnaamijka ugu weyn ee magaalada Borama loogu yimaado, ee magaalada Borama lagu soo bandhigo, ee dhallinyaradu ku soo hirato, ee aqoonta lagu soo bandhigo, ee fikirka lagu wadaago. Marka horta dee hay-adda iyo dhallinyarada kale barnaamijkan soo abaabushayba runtii aad baan ugu ammaanaya. Waxaana ku dhiirigelinayaa inaana ku niyad jabin waxyaalaha yaryar. Had iyo goor marka shaqa bilaawda tahay niyad jab yar baa iska yimaada. Dad unbaa meel yaro qaldan wax ka eega, maxaa sidaa loo odhan waaye, maxaa sidaa loo odhan waaye. Inta aad tidhaahdeen laftigeeda ayaaba ka badanba intii laydinka rajaynayay. Marka waxaan leeyahay casharkad ka barateen doorkana soo ururiya meel ku qorta, sanadka dambana barnaamij sidan kasii ballaadhan ummad kalena hayd kala soo qayb gasho. Imika wax laga yaaba waa bilow oo kulli dadka ka soo qayb galay way kooban yihiin, laakiinse sanad ka bacdi, laba sanadood ka bacdi, saddex sanood ka bacdi ummado badan iskugu keena, fikir kastana soo dhaweeya. Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka Muuqbaayaha telefishinka caalamiga ee Star TV.